waxa soo dhaxgalay dhurwaaga kaasoo raadinaya inuu Janis ku helo inuu dilo ku yaryar isla mar ahaantaasina indhaindhayn badan u soo galay. balse dhalahani ma aha qaar si fudud lagu helaya, waxaana weerar ku soo qaaday mid ka mid a hooyooyinka lo'da. waxay kooxdan isku dayaysaa inay midda yari maanta calfadaan, balse hooyadu weli way la jihaadaysaa. dhurwaayadu waa qaar aad u khiyaamo badan, mararka qaarna way adag tahay in la sheego xataa inay ugaarsanayaan. waxay ku soo dhowaanayaan logosiyeedka iyagoon isdareensiinahay. waxaanu khaladku ka yimi xagga logosiyeedka oo ogolaaday inuu soo dhex galo mid kan bila jabaqda. waa qaar tiro badan dhurwaayadu, kuna filaan mayso mid iyo labatoona. waxaan ay raadinayaan mar kale fursad. weel yar oo dhulka jiifta ayuu calaamadsaday mar kale dhurwaagu. ugaarsadayaasha gorongoro waa qaar aad u khibrad badan, waxaanu hadba ula wareegayaa dhanka kale. xaggay ka maraan mooyaane xagga kale ayuu ka marayaa si hirdidu ay ugu dhacdo middan yar ay dhaleen, balse logosiyeedka iyagu ma aha qaar u soo dhowaanaya. wayna weeraxsan yihiin oo keliyata, balse midkani isaguna waxa uu doonayaa gorgorkaahi inuu ka qayb qaato raqdani maanta halkani ka dhacaysa. isbeddelka cimilada ee gorongoro waxay u muuqataa haatan inay noqotay mid rooban. waxaa jira socdaal dheer kaasay shimbiruhu kaga imanayaan xaggaaya Itoobiya, iyagoo imanaya bariga Afrika, gaar ahaan gorongoro, halkan oo ay ka helayaan cunto iyo manaafacaad kale. waxaa ugu badan ee shimbirahan cunayaan waa cayayaanka tirada badan leh, balse iyaga laftooda waa la ugaarsanayaa. waa nooc ka mid a dacwada oo loo yaqaano jangalka, waxaanu Janis ku helay shimbir garab ka jaban middaas oo aan duuli karahayn. balse middani ma aha cunto fudud, waxaanay ku dagaalamaysaa afkeeda fiiqan kaasoo geysan kara dhaawac weyn.
waa dagaal ba'an oo aan waxba la iskula harin, nafal caarid iyo cunto doon ayaa la kala yahay. Nooca ka mid a dacwada cascas ee loo yaqaano jakalka, balse shimbirtan iyadu ma aha mid duulaysa dhinaba u duulaysa, balse habeenada mugdiga badan ee qaaradda Afrika ma sii noolaan doontaa. Marka waagu dilaaco, maroodiyadu waxay ka mid yihiin xayawaanada iyagu daaqa u baxaya, isla mar ahaantaasina halkani waa goob khayraadkeedu badan yahay. Duurjoogta iyo xayawaanka ku noolina ay tiro beeleen, sidoo kalena waa meel aan lagu gaajoon oo daaqa u badan yahay, isla mar ahaantaasina xayawaanadu ay khayraad ku haystaan. Midka qaangaadhka ee koray ee maroodigu waxa uu maalintii u baahan yahay cunto dhan 300 oo bawn oo cunto. Balse si aan la mid ahayn maroodiyada qaaradda Afrika ee ku nool goobaha kale, kuwani waxay ka jecel yihiin cuntada kale oo dhan, jirida qolofteeda, midaas oo nafaqo badan iyo cusbaba u xambaarsan iyaga. Dheefshiidkoodana waxtar badan ugu jiro maroodiyada halkan. Balse dhibaato kale ayaa jirta, midaasoo geedaha waaweyn qallajinaysa, isla mar ahaantaas ayaa noloshooda soo gaabinaysa. Waxaanay tahay harada oo qarka u saaran, taasoo xididada u siibaysa. Isla mar ahaanta khatarta kale waxay tahay maroodiyada oo iyagu cunaya diirka geedahani. Waa khayraadka biyaha ee ugu weyn ay Gorongoro leedahay haradani. Waqtiyada roobabka ayaa waxaa mara biyaha ugu badan, balse geedkani sidoo kale waxuu ku baxay markii hore biyahani. Isla mar ahaantaasina geedkani waxa uu ku sababaa mararka qaar maroodiyada xanuunka loo yaqaano malaariyada. Durdurrada biyaha macaan ee Gorongoro waxay ku soo ururaysaa geedaha waaweyn jiridooda, isla mar ahaantaasina waxay isu beddelaysaa Gorongoro meel wada biyaha. Waxay jana gaaban u tahay ama iyagu ku reeya durdurrada biyaha ee Gorongoro xayawaanada qaar ka mid a, kuwaas ay ka mid tahay jeerta, bahasha loo yaqaano. Waxaa sidoo kale halkani ku sugan shimbira yaryar oo madmadow, kuwaasoo iyagu shaqadooda tahay inay durinka iyo cayayaanka iyo shilinta ay ka guraan bahashani biyaha ku dhex jirta ee jeerta. Balse sidoo kale dhaawacyada ayay qodaa jeertuna middaasi ma ogola. Waa mid aan aad loo ugaarsan karin jeertu, isla mar ahaantaasina fursadeeda dilka uu yar yahay, balse libaaxu isagu meel laba kama maqna, ugaarsigana waa u diyaar. Balse maanta fursad ayaa u muuqatay libaaxii, waxaan u arkay mid yar oo jeera midaasoo iyadu baqtiday. Waa mid ay kala haariyeen nafta, waan u gaajaysan yahay, waxaanay u tahay isaga midani fursad dahabiya. Waxay ka mid tahay amay hoos tagtaa oo keliya ta xayawaanadu u ugaarsada libaaxu, mana dhaafa libaaxu xayawaanada, xataa hadday ka mid yihiin waraabaha.